ninka rayl leeyahayna waa nin dhib badan oo na karti badan. Dad badan oo la jiran waa jiraan, maadaama saan mar hore u sheegnay boqolkiiba ilaa konton ku dhow ayaa soo doorantay dadkiisana amar ay ka qaataan. Marka markuu yidhaaho magaalada maanta ha shaqo la aadin, wax shaqo aadaa male, kuwii shaqaalihii dowladdii ay shaqaan soo aadayn. Marka madaxweynaha aniga sayn u arkay qasab ay ku ahayd inuu heshiis raadiyo uuna la fadhiisto rayla. Markay wada fadhiisteen waqtiga ilaa inta dhexdoodana sheekada waddanka waa isbedeshay. Marka ninkii taa ka qaayliyo waxaan umalaynaa inay gardaro taho waqti siyaasa lama joogo. Siyaasa intii horaan hor usoo dhaafnay waxay soo marnayna sanadkii 2017 waan ogna laba jeer election lagu naqtay. Kabacdi hal sanad ayaa waqtiga uu naga dhumay orod iyo buuq iyo waxa dhacdeed oo lagu jiri ilaa 6 bilood ka badanaan umalaynaa. Laakiin hadda waqtigii isu tageen hal sanad ku dhowaa laga joogaa. Waddankana waa xasiloona laga helay sheekadana horumarka iyo sidii dhaqaalihii iyo lacagtii canshuurtii la aruurin lahay waa sii socota. Maasuqmaasuqii waddanka ka jiri uu nin walba ka qaylin lahayna shaqaa laga qabanhaya. Maadaama hadda suu sheegay madaxweynaha oo maxaa la yidhaahaa Nuurdiin Xaaji oo prosecutorka waddankeena uu codsaday ruuxii ninka madaxa ah oo meel haasto haddaa lagu helo musuqmaasuq waa inay dhinac u istaagaanaa mase meeshka shaqada ka istaagaanaa. Adi nin oo maxaa la yidhaahaa midkan oo qabanaadi migori oo kaleeto oo lagu haastay dilma inuu ruux dili dhibkan lagu haastay markii maxkamadii la yidhaahay shaqadiisii sii wataa. Marka dhibaato badana iska imaanay ruuxan si loo heli karo evidensigii waxyaalay male shaqaalihiisii oo dhan baa kanaxsanaa. Haddii kan ku walba saa la yeelo inkastoo andacay karin ruux lasoo doortay maxkamadii haddii la geeyo oo la yidhaaho ku dhaqanay midka saanburi oo qaato waddankaadii ku dhaqanay shaqadii say u socday dadweynihii dhib badan yaa kasoo gaara. Marka waa waxa ingiriiska dhehen lahay oo yidhaahdiin waa WHSWAT dhinacana waa bilaabo laba dhinacba ka afaysan. Haddii midii maxkamadii laga raaco la raacona waa dhib, haddii dhinacii kale la aadona waa dhib kale. Marka iyadoo inkastoo saas taho laakiin dadaal badana ka socdaa waddanka, waxaana filaynaa dadka hadday arkaan inay dowladii soo jeedo inay xatooyada badan iyo musuqmaasuq uu yaraan karo, saasaan aaminsana. Hagaag arrintan la dagaalka musuqmaasuqa madaxweynaha khudbadiisa xaldhigga ugu weyn uu isticmaalay waxay noo tahay back dib looma laabanayo arrinta musuqmaasuqana dib ugama laabanayno. Arrimuhu wuxuu ka dhawaajiyay horay ooga hadlay dacwoogista guud ee dadka Nuurdiin Xaaji oo ahaa qofkii arrimo musuqmaasuq lagu soo eedeeyay inuu xafiiska u baneeyay mushaaraadna uu qaadanayn. Arrimo dhici karana waa sheegtay ah ruuxa haddii dib ugu laabto xafiiskiisa, tusaale oo kale gabanaha ayaa dacwad lagu soo hogay, cadeymo xalka laga heli karo waa xafiiskiisii. Haddii dib ugu laabto xafiiska dokumentidii yaalay iyo dadkii markaatii noqon lahaa kuwii akoto baad oo kale way dhacday inuu shaqo kuira taasi ka waran. Dhibka jiraataa oo kulahay waa mindi mase bilaabo laba dhinacba ka afaysan. Haddii loo ogolaado inay shaqadoodii ku naqtaan oo xafiiskii ku naqtaan, shaqaalihii waa loo cagajugleyna, waa cabsanayeen qaar saad sheegtay shaqadaa laga tira. Marka kabacdi ayaa laga rabaa inay maxkamad aadaan, marka waxay muddo ay qaadanay. Haddaa la yidhaahduna meeshii ha tegina, hadda Samburu haddaan soo qaato gabanaarkii maxkamad uu joogaa, ku-xigeenkiisii maxkamad uu joogaa, yaa shaqadii qabanaa wey. Marka waxay noqonaysaa un in intaasoo shaqaalihii oo masi maxaa la wasiirina ha naqtaano masi chief officers ha naqtaano ayagana maxkamadii ay joogaan. Haddaa loo ogolaado ninka kale xoo hadda qaban karo meesha haddii ayagii banaanka isaga leeya waa isfisha. Hadda markaa ka bacdi waa inaas dowlad cusub bilaaba, markaa dhibkeeda ay leedahay. Laakiin hadday waddanka hadduu waddanka saas musuqmaasuqi iyo xatooyadii ugu istaagi, waxaan aaminsana madaxweynaha iyo maxkamadda inay meeshooda taagnaadaan, sheekadaana adkeeyaanu sifo ay u noqoto example oo dadka kale oo xatooyada wadu mase dhibka ku wadu waddanka ha naqto MB, ha naqto gobernatora, ha naqto maxaa la yidhaahaa wasiir, ninku naqtuba mase kuwa oo maxaa la yidhaahaa MD-yaalka managing directors ama CEOs oo parastatorka,
ninkiina qatuba dadka markii la tuso nin oo sharciga ka weyn ma leha marka cabsi ay imaana wadanka shaqadana si fiican loo qabana aaminsana marka madaxweyne inuu ku adkaysto oo maxkamadiina uu si fiican loola xaaltamo waa ku jirtaan aaminsana xagaag isla arrimahan musuqmaasuqa horey e a c c ayay ahayd waxda loogu dambeeyo arrimahan baaritaanadeedii muddooyinkan dambe waxda dambi baarista dalka d c i xafiiska dacwad oogista ayana weysanayeen baaritaanadaani arrintii ugu dambeysay ee d c i ay sameeyen waxay ahayd ilaa iyo saddex wasiiro ayaa loo yeeray peter munya mwangi junjiri iyo weliba xiliba eugene malwa siyaasiyiintan taabacsan ama gacsaarka la leh madaxweyne ku-xigeenka dalka waxay leeyihiin awoodda xafiisyada waa in la dhimaa awoodda d c i iyo weliba d b b taasi ka waran inkastoo madaxweynahan uu ka hadlay uu sheegay waxaan u qaabilsan arrimaha dambi baarista iyo ku howlay arrintan in taageero buuxda la siiyo taatu dhacan karto ma aha sharciga waddanka awoodu siinaa d b b ga iyo d c i ga e c c iyadana waxa way shaqadeeda waa laga warqabaa d c i penal court keys iyo waxay isu isticmaala asagana d p p ga waxaway labada hay-ad oo d c i iyo e a c c waxay keenaan yuu asaga fiiriya bis asaga baaritaan u gaar u samayna ma leha marka doodkaas waxaan u arkay un inay sheeka oo maxaa la yidhaha siyaasa eh wax walba politics haddaa laga dhigo wax walba haddaa siyaasa laga dhigo waddanka dhibkeeda ay leeda anig waxaan arkay aan dhihi lahay saddexda xafiis nafaaskooda hala siiyo shaqadooda ha qabsadaanu ninkii u arkaayo inay xuduudkooda gudbeen jid loo maraa jirta laakiin haddaa la yidhaahdo heblaa uu shaqaynin kan ha shaqeeyo waxay tusaysaa inay maxaa la yidhaahda kala jeclaysi kala jeclaysina nin oy dan uga jirto wadanka kenya dan un uga jirin dadweynaha kenya dan un uga jirin marka saddexdaa hay-ad oo d c i ga iyo d p p ga iyo e a c c waa ina oo la siiyaa maxaale awood buuxda sifo ay shaqadooda qabsadaan hagaag qaar ka mid ah isla siyaasiyiinta hana u badnaadeena garabkan madaxweyne ku-xigeenka dalka waxay leeyihiin dagaalkan loogula jiro musuqmaasuqa tan inta gacankaadka madaxweynaha dalka iyo weliba raila odinga uu dhacay dad gooniha ayaa lala bartilmaamaysadaa siyaasiyiin gooniya oo madaxweynaha u dhow madaxweyne ku-xigeenka u dhow ayaa lala bartilmaamaysadaa xitaa madaxweyne ku-xigeenka dalka isagoo mombaaso jooga ayada fil haddaan kaldamin uu lahaa kuma kalsooni dagaalka hadda socda d c i iyo d b b waxyaabaha ay wadaan taasi ka waran nin walba wadankan waxa wy wuxuu xor u yahaa inuu yidhaha asaga wax arku u sheego xornimadaasna waa wadanka waxyaalo badan ay furfurtaa kenya xornimadeeda hadda heer saray joogtaa sa aniga hadda u arko marka xoray u yihiin nin walba inuu sida wax u arku u sheego anigana saan u arkuna un sheegaa ani waxaan qabaa sheekada inay cidnimo aan jirin nasiib darro hadday dhacdo oo loo arko xafiisyo qaar oo qabiil hebel uu ku jiro inay loo arko un inay dadkaas la fiirinahayo ma jirto haddaad fiirisid dadkaasood sheegtay kulli waa kala qola munya waa nin mount kenya ka yimaaday kinjiri waa sam waa asagan mount kenya uu ka yimaaday wamalwa wuxuu ka yimaaday western dadkaana waa dadkii uhuru keenay dad uu hadda heblaawa keenay mase cidda mase gobolka madaxweyne ku-xigeenka ka yimaadeen la yidhaaho maaha kuwa kale oo imdiyaalka prastatos qaar oo xagga ka yimaadeen waa jireen laakiin madaxweynaha waxaan ku sheegay haddaad toro inuu yidhi aniga sheekadayda iyo dagaalkayga qabiil kuma salaysna ruuxna uma jeedi laakiin wadanka iyo midnimadii wadanka yaa lagu dadaala haddaad fiirisid magacyo uu mar nuurdiin xaaji soo bandhigaa jiri magacyihii haddii la fiiriyo yaa u badan kukiya u badan qabiilo kale kusii xigaa kalenjiinta iyo sa wadanka loo kalmay soomaaliyaa ilaa shan iyo tobana ku jirtay marka wax wal ani waa mar hore saan dhahay siyaasa inay waxaa laga daayo shaqada nimankooda loo daayo hadday hal sano mase laba sano laba horgudo oo shaqadooda kasoo baxay waayaanu oo sheekadii siyaasa laga dhigo marka markaasa imaanay laakiin madaxweyne ku-xigeenka waa nin madaxweyne ku-xigeenka wadankan
awood isu qaba ani wax yeeli karno male kuwa ku hadleen male hore oo lahayna jireen waa maysan ka saareyna sheekada sheekha aan saxi doonto ma mana aan saxi karto runtii anaga sideen u arko baarlamaanka soo yaro national assembly-na awood weyn ku haasta sanadka saas uu haasta awood marka waa iska hadal siyaasa nin walba suu rabo u hadla marka hadalka in wadanka la dhexgeliyo lagu fidneeyo ani dan uma arkaya shaqada in la qabtaan rabaa hagaaga waxaan u gudbi doonaa arrimaha kale oo madaxweynaha ka hadlay the big four agenda afarta agenda ee ugu waaweyn dhegeystayaasha nagu soo biray wili waxaan jeclahayna in idin xusuusiyo barnaamijka aad dhegeysanaysaan waa fogwaran wente barte todobaadka uu barte nooga yahay dr cabdulaahi ibraahim senatorka councilka wajeer anagoo suleyman bukhaari ayaa barnaamijka idinla soo siinaya barta facebook aan ku leenahay ayaad booqan karaysaan iftiin fm kenya halkaas ayaad wixii aragtay diine ah ku saabsan khudbadda madaxweynaha oo khamiistii aqalka baarlamaanka uu ka jeeday ee guud ahaan shacabka kenyaanka uu kula hadlayay halka ayaad igu soo qori karaysaan facebook iftiin fm kenya fikirkiina iyo weliba aragtidiina ku aadan khudbadaasi madaxweynaha halka uu ka jeeday intiina fahmina senatorka ayaa haatan suudiya si toos ah noogu fadhiyay ee noo sharxay faahfaahin macluumaad dheerahna naga siinaya khudbadaasi haatan haddaan u gudubno arrimaha ajendayaasha ee madaxweynaha dalka uu doonayo inuu ka hirgeliyo ka hor sanadka 2022-ka madaxweynaha intuu khudbadiisi uu waday haddaad xusuusatid mar walba khudbadihii hore sidii looga bartay si ay ka duuneed khudbadihii hore my jubilee administration ayuu dhihi jiray laakiin khudbadan my government ayuu aada uga celinayay taasi ka waran jubilee administration and his government labadaba waa islameshi maadaama hadduu my government ilaahu taa ma tusinayso inay maxaa la yihahdaa mucaaradka oo ay dowladda soo galeen jubilee administration hadduu yihahun waa sidaas un maadaama jubilee yaa dowladdii hadda dadka qaar saa la rabaa inay warka lasoo dhexgeliyo madaxweynaha dowladda asagaa madaxweyne ku-xigeenkiisa ku xigaa markaasay gobolaha goolada wasiiraha executive aana imaani marka dowladiisi waa dowladiisi ee jubilee administrationna waa dowladda wadanka haysato waqti hadda la joogo hagaag haddaan u imaano arrimaha uu ka hadlay the big four agenda afarta agenda ee madaxweynaha uu doonayo inuu ka hirgeliyo arrimaha lagu dhaliila barnaamij kale aynu ku bilownay waxay arrimaha abaarta afartan agendan waxaa ka mid ah in dalka cunno ku filan uu helo marka siduu uga hadlay haddii sharxaad naga siisid big four agenda muddo waa xaway waa xuwi madaxweyne suu sheegay inuu ka shaqaysiyu rabaa inkastoo dhib iska jiro runtii maadaama the big four agendaga waxaa la rabaa national government kala xba samayn karto waa inaa la sameeya oo lala sameeyaa the county government county governorska markaan qaar anaga u yeerno weydinina lacag gaar ah oo la siiyo shaqadaas ku qabta ay la yidhana male lacagtoodiina ayagana weli si fiican waxay leeyihin ma fahamsanin wadanka runtii anaysaan ani ahaan u arkayo sheekada waa dhimantan fila maadaama sidii laga rabay uma socoto u h c haddaan kasoo qaabto universal health coverage berina hadda waxaa la launch gareeyey for pilot project oo laga launch gareeyey afar county oo kisumu machakos nyeri iyo siolo waxaana la bixiyey adii lacag ku dhow 700 oo milyan yaa la sii county walba lacagtaa 70% waxaa loo dhiibi kemsa oo meesha daawaah laga soo qaato markaad weydisid countiyaalkaas qaarkood waxaa lagu leeyahaa isbitaalaha waaweyn daawo waa yaalin laakiin meelaha hoose ma gaarin waa si afar county afartan iyo saddex countina weli waa dhibanta ku aana inii la gaarsiiyaa la rabaa marka haddii countiyaalkii afartii pilotka lagu samaynayo sidii laga rabay oy wax aan u soconin oo midda health kale haddaan ka hadlo maadaama committeedayda health ee middaasaan kama qaba aniga annaga sanadkii maadaama oon wakiil ka nahu countiyaalkii si fiican anoo la wargelinin governorayaalkii aan la wargelinin marka meeshaan ani waxaan ka arkaa dhaliilaa ka jira haddii sii raacdo manufacturing aa lagu leeyahaa meeshii waxaan lagu samayn lahaa waa countiyaalkii hadalkii waa la hadlihayaa middaan heertaaba la bilaabayba kuwaa kali wax ka socdo ma leh tan kali waa housing
سيدي أصعطو يوحيالي لغربو أفرطي أجندبا هذا سيفيريسي واحبا خنصي طب مدي كاري أوت شاكتي وفور سيكوريتي وقت كان قاجا جرتا عنتدي سيدي بل عنتدي بطن كقرنا وقادل حي لما شيء هاي وغيد مدد أحداثي مالها ونظرفت وقل لي ايو فود باسكت كوضاك ويلي ايو بوغ بدنا خجري قل لي ايو تي تالا تقالي بناك اللي كين ايو الى هدا عنتو بدنا تالا تركانا لما بغنو كيلومتر ايو جران برغرامية بدنا ونبا اسك جران وحان امالينا برغرام كي اجان ايو وافي عانتا شاكد اهان but implementation ka iyo sidii loo sameyn lahay wari wax baa ka gaasare marka madaxweynaha waxaan ka codsanahay idea-di iyo programki waa very good waa wax loo baahan laakiin dadweynihi inay madaxdi wadanka loo yeero baarlamaanka si fiican loo fahansiyo programi lacagti intay lacagti oo looga tirgali si loo qaybin lahay looga hadlo UHC-da food security iyo housing maxaa la yiraahaa iyo manufacturing countyal ka sidii loo qaybin lahay gobolayaalka la hor galiyo senatorka la hor galiyo shaqadii saasay ku socon kartaa oo dadweynii private sector saasay ku soo gali karaan laakiin wixii dadba hadii uu national level laga yeelo geedka kor laga soo fuulo hoos laga soo fuulo marka hoosta waa county iyo dadweynii marka tan dibkaas ka jira saamisa حقيقة عرمة أريد أولا شقيل عاستة دولة الدحية دولة كاوتية داما قابكي عرمة نمان دفو بيك أجندة داقن قليم تود ما داما كاوتية داما كاوتية داما مدحوينة عرمة كاوتية داما كاوتية وحاولنا شاقي إن قدد الصحة داي هيدا داك وكسو قوي هاي داقالة فربطنا كاوتية تاليو سنة كلاو دكون إيو سنة كلاو دكون سغالية توكي دا يو سنة كلاو دكون سدح توكي كاوتية دلو قد بي 1.7 تريليون غاريسة تاسيكا وران سوال اسمي دي كارا داك الدولاد ديار بيتاي كاونتيا داي اي كجيبتا 1.7 تريليون والعقد او انتا صوصنا هو 2013 الى 2018 العقد ماشي اللي محل سوا شنصنا العقد عمكا فيريسينا هو ودن كا ناشنالي باجد كا ودن كا هو 1.4 1.5 1.6 مركا هو شنتي سنة لعقتي خلصت يا شخص أنا لويس عمالي صار لعقتها أصيب فضل معها طب كي قاطان هذا في كاونتي وحال السيا 15% مينيمم يولي شرعية لكن ما دام لعقتي أوريتين أكاونتوي أوريتين أكاونت وسد عفر صار صار عفري فحوي هديت حساب تدو حكاونتي لسي سنة ضلبة و 12% 12% قص برلمان الجديشري يا إسكوه 2% و 14% marka national government 86% aqwaata marka lacagtii badideeda national government ay haysa county asha dibaha iska jiro hatooyo jirta musuqmaasuq jira waxyaalaha priorities ka waxay wada oo maxaa leeyahay county walba oo muhiim u ah dhaxdoodii waxyaalaha saas oo si fiican loo hagaajinayna iska jira laakiin hadana anagoo inta eedeynayno waa national government igana waa inaan tusnaa boqolkiiba 80 in xaq dhaqaale wadanka ay qaadsta marka anaga qaar ka yar waxaan codsanay oo hadii laga helo oo imaato referendum oo kale tumo soo xaqo saabsan lacagta in la kordhiyo markii la kordhiyo yaay lacagta soo xiray hadii la yiraahdo waa peso machinani devolution ka masi gobolka in lacag inta ka badan la siiyo hadii la siiyo wax badan ka soo baxa meelo badan haddii fiirisid development vodka waa yarta waxay la siiyo waxa haddii sabab bilyan la siiyo hadday badan development waxay noqon hal masi laba intii oo kale intii kale waxay ku baxay recurrent dadkii waa shaqalaan oo darati dhalinyarada wadanka waa tuuri meel weeta taayeen shaqo ma qabaan nin walba hal qoruule hadii laga ogolaado shaqaha la siiyo la yiraahdo lacagtii dhan intay ku baxay mushaar marka waxaa way national government oo waxaa qasab ku ah inay lacagtii ay badiso ana hadaan sanad dhawna taa garaban ku siinayna accountyalka support ka soo siinayna حقيقة أرمان مشغل عن تا إنك سو شغل عن تا اللي يرده وسي جوني أصلا وجهد لين دفلوش دفو the big four أنت دفو شيء إني شكل أول فرب بدل إذا كا يسمين يسوع ده اللي يرتا كنوا تاسك برا هو حي ملي بحبه بالأول ما حي شغل يسمينه
haddii la bilaabo UHC oo kale Universal Health Coverage, dadkii shaqaala meeshu ahay oo county-gu shaqeynaya una shaqadii sii wada, dad kale cusub ma jiraan. Hadday u bataan waa wax yar oo xisaab weyna lahayn. Meesha waxa weeye halka meel oo shaqo badan laga heli lahay waa food security. Haddii sheeka irrigation waraha waaweyn si fiican loo qodo oo corruptionka maxaa la yeeshay sheekadan haddaan musuqmaasuq ka socoto laga joojiyo, beero dadkii loo hagaajiyo, dhalinyaradii iyo maxaa la haweenaygii rag iyo biclaanba beerihii qeyb qeyb ka qaataan, shaqo badanaa abuurmi lahayd. Haddii manufacturing la sameeyo oo wixii beeraha kasoo baxo warshado yaryar oo small maxaa la yidhaahaa factories oo levelka countiga la hagaajiyo, sida hadda ka socoto maqweyne oo kaleeto food processing, fruit processing oo kaleeto, milk processing, waxyaalaha ay kaleeto oo factory yaryar oo maxaa laga sameeyo countiyaalka, national government inay shaqadaas aydi county isla qabsadaan, markaa shaqa la heli karaa. Laakiin sidii hadda ku socoto weli ma arkaa inuu shaqadii guryaala la dhisa la sheegaya intii meelba meel hebelasaan la yeela weli ma arkin faa'iidadeedii iyo waxay markaan aragno ka dambe unaan sheegi karnaa waxay ku baxay karno insha allah. Hagaag waxaan ugu beenaa dhankan iyo arrimaha ammaanka dalka. Madaxweynaha wuxuu yiri dalka ammaankiisi waa la xoojiyey, taasoo qabto adkaysay. I am proud to say that the state of our national security is also equally strong. As an island of peace in a conflict-prone and fragile region, Kenya nevertheless faces challenges from transnational crime. In the past year, our country continued to strengthen its alliances and partnerships for security. The skills and capabilities of our defense, security, and intelligence services have grown in leaps and bounds. We are much better prepared to address the threats to our national security. Hagaag muhiim ah arrimahaasi ammaanka shabaraha madaxweynaha ka hadlay dhankan iyo weerarada dalka ka dhacay way jiraan bishii koowaad ee filan bishii koowaad ee ugu dambeysay dankaldeen. Madaxweynaha wuxuu leeyahay xaaladda dalka ee dhanka ammaanka meeshii ugu sareysay ama u adkeyd u marayaa? Waa jirtaa dadaal badan la sameeyey dadweynaha iyo dadkaynan oo hadda aan ku jirin xagga security-ga saa uma arkayno. Laakiin waxa weeye dowladdii meelo badan ay shaqo badan ka samaysay, intelligence gatheringkii waa batay, meelo badan oo dad lagu qabtay waa October siyo loo gaaray, idilo bom lagu soo xirxiray lagu qabtay, aqoonyo badanaa la qabtaa. Marmar qaar hay-adaha ku shaqa leh xuduudkay gudbaan maxaa la yidhaahaa waxyaala oo tuur oo dad badan oo dhalinyaro badan lagu qabto, extrajudicial keyn badana iska jiraa haba jirto. Laakiin waxyaalo badan oo security oo ay ka shaqeeyaan oy dadkaynana waxba aan arkayni waxway Soomaali waa dad war badan, waa oral society, waa hadalkooda badan, sheekadooda badan. Ba halkan telefoonka la yidhaah waa dhib socdo ayaga, laakiin waxba ma arkayn. Markaad siinkan ku hadasho ood waxyad rabtood sheegto dhibaatayaal iyo dad kale oo loo baahneen ood la xiriirto waa lagu soo gelaa, waa lagu waa maadaama waa la dhegeysanahay baalaan sharcigii berigii la mariyay oo security bill-kii ee dowladda awooddaasi. Marka lagu yidhaaho intaanoo 21 wiilo meel joogta lasoo qabtay, 10 kalo meel kale iska jirto maa lasoo qabtay, waxyaalaha jira. Marka waxaan dhihi lahay dadka waxyaalaha oo maxaa la yidhaah ku hadlaan iyo hadallahan macquulka aan ahayn badan waa inaa iska ilaaliya. Tan kali dowladda dadaalkeeda waa badisay, boodayaalka askar badanaa joogtaa, militarkii waa joogaan meelo badan oo yaryaray ku baxeen waa jiraan, laakiin meelo badan oo joogaan waa jirtaa, Soomaaliyana waa ku dhex jiraan. Security systemka badan waxaan u malaynaa anisaan u arkayo inay waxyaalo badan isbedel oo jiraan. Annaka haddaan nahay Soomaali, annaga waxa weeye dowladdiina waa ku jirnaa, dhibkii kalena waanu la tuusanyahay. Marka gees walba dhibkii soo dhaco waana soo gaara. Sida kale xun uga baxi karno waxa weeye wadaninimadii iyo dadaalkii inaan fiirino oon aragno annakii haddaan kenyaanaho wadankaani waa inaan ilaalinaa. Wixii wadanka dhib u keena waa annakay dhib noo keeni. Waqtigii hore oo maxaa la yidhaahaa beri hore Soomaali unaa la fiirsan jiray, laakiin hadda markay dhacaan sheekada argagixiso iyo waxyaalaha markaad fiirisid
dad badan ku jira laakiin haba naqato hooyadii iyo aabahii wari anaga noola haasta runtii marka waxa way anaga in qaybtayna qaadano oo na dadaalno wixii dib noo keenaa iska reebno ninkii maxaa leey walaalkayn muslim ee naqto mu Soomaali kan naqto oo anaga dib noo keenaa walaal oo naga joogo inaan dhaa haddii ay xawdan xoodo wax ka sameysanayeen Soomaaliya oo ay wax raadinayeen ayaa jirta laakiin anaga reer noodistan hadana mas Kenya jimla ahaan Soomaali gees walba Kenya way joogaan marka markii dib dhacuna anaga yana la soo fiiriyay marka tan nooga ma jirto maalin walba dibkii inaan fiirsano oo aan ka qaylin anaga mar walba waa orodnaa madaxdii hadana waxaan waa sheegnaa dawladda mar walba waa ku buuqna xanaqato laakiin waxyaalo cadcad oo dhan ka wareegan kale la jirta marka waxaan dhihi lahayd dadweynihii intana dagaalaysanayso inaad fiirsatiin oo sheekada nabadgelyada anaga ay dantaayna ku jirta ee walaalyaalo wixii dib noo keena waa inaa laga fiirsadaa oo dawladdana qabar la siiyaa anaga ay dantaayna ku jirta hormadka inay ku jirta nabadgelyada inay ku jirta hagaaga degisaasha kama iyo ka ah lehna arba joogtaan isuul baad ma maqashan waxa uu leeyahay dhaxma qoraleena barnaamijkayagu martida toddobaadka dr abdullahi ibraahim senatorka county wajiga ayaa noo martaa qodobadii madaxweynaha khamiis uu jeeday ayuu falanqeynayna oo taana tooska idin furaya wixii su'aal ay ku saabsan qodobada madaxweynaha uu jeeday wili martidaade ee waad noo soo gudbin kareysa telefoonada kana gelisay ilaa dad weyr toddoba toban isagaal toddobaatan iyo toddoba sodor ilaa sideetan iyo kow iyo telefoonka kale nambarkiisu yahay 7-4-8-5-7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 -
baarlamaanka dalka ay ku idlaayeen golaha wakiilada baarlamaanka iyo weliba senatorada dalka dhowr arimo dhowr ayuu madaxweynaha ka hadlay qaarkood aad baan u falanqeynay weli inuu ku guda jirnaa falanqeyntoodii arimaha maanka ugu dambeysay ayaan wax ka hadlaynay weli senatorka rabeena wax ka weydiiyo si lamid ahna barta facebook aan ku leenahay ayaad boqon karaysaan iftiin fm kenya halkaas ayaad igu soo qori karaysaan wixii su-aalo ku saabsan aragtidiinii khudbadda madaxweynaha uu khamiistii uu aqalka baarlamaanka dalka ka jeeday oo falanqeynteedii haatan aan u fadhino markana hadii aan ku celiyana dr cabdulaahi ibraahim senatorka county wajeera iyo barnaamijka martiku ah arrimaha ammaanka haddaan u imaano madaxweynahan uu ka hadlay waxaa jirtay arrima ku saabsan in xuduuda aan idhaahda dalka uu soomaaliya la wadaago la dhiso taasi ka waran haddii wax aan kaa weydiiyo inkastoo madaxweynaha uusan ka hadlin si lamid ahnu ka hadlin horeyna looga bartay ciidamada soomaaliya kenya kaga sugan ee KDF ta dhamaan sheekada sheeko iska adag bay runtay xuduudka kenya iyo soomaaliya waxaanu filaa inay taho 700 iyo wax kilomitr waa xuduud aada u dheer xuduudkaasaan dhisaana waxaa weyaan waxaanu arkaa inay macquul aan ahayn maadaama dadka degan xuduudka soomaaliya u badan waa dad xoolo dhaqata ah waa dad reer guuraay marka haddaad tiraadid markay abaar dhacdo reer kenya way gudbaan soomaaliya ay aadaan reer soomaaliyana qaar waa soo galaan marmar dadkaana waa dad oon jiiraanaho mar walbana waa isu baahana marka haddaad tiraadid xuduud oo derbi ah handisa sheeka jirto ma aha markii hore qalbo xanaaqa ka keenay dhibaatayaal badan ay iska jireen security situationki wadanka khatar naqtay sheekada sheeko socon kartuna ma aha mana socon doontaan fila aniga qalbo waxaa saay markii dambe hadda oo laga hadlayay waxa way meelo qaar oo geesgees meelo yaryar oo u daran oo mase cabsi laga qabo inay laga gudbo oo meelaha kale yara derbiyaal yaryar la xirxiro derbina ma aha waa fencing badi taana waxa bini aadan maxrin karto waa la goyn karaa wax walbaa dhici karaa maalin walbana meel walba ina 700 kilomitr xiraa sheeka jirto maa mana ansaxi doonto hagaa khudbada madaxweynaha waxa uu ku aqoonsaday dad haliyayaal ahliyayaal ah ugu dambeeyey macalinkii ku guuleystay abaalmarinta caalamka sanadka 2019 Peter Tibich arrimahaasi ka waran in si lamid ah dad ganacsatayaal ah ayuu soo hadal qaaday madaxweynaha oo iyana dalka magac usoo jeeday sumcad usoo jeeday
ama sahlay in wadamada caalamka laga qaado astaanta qaranka dalka dadkaasi aqoonsigooda ee madaxweynaha khudbadiisa uu ku soo qaato iyaga ka waran waa loo baahan yahay maadaama waxa weeye encouragement ay siinay Soomaali wax loo yiraahdo ma aqaano innovators waxyaalo soo sameeyo oo maxaa la yiraahdaa technology ku saabsan dhalinyaro badan ayaa jirta wadanka oo sheekadan technology ku jir bariyahan waa sidii beriyihii hore oo M-Pesa wadanka Kenya hadilkoo dhan la aqoonsaday waa wiil yar oo jaamac iska hagaajiyay inkastoo lagala wareegay markii dambe haddana waxyaalo badan oo dhalinyaro badan soo baxaysa hataa dadkii oo dhalinyaradii la aqoonsado waxay tusinayaan inay maxalliga kuwa kale ay soo baxi karaan encouragement ay nasiini macalinka waa nin aad u dadaalay school aad u hooseeyo wax ka baray asagii aqoonsigiisii wuxuu gaaray inuu adduunweynaha waa macalinka koowaad oo adduunka oo loo aqoonsado ilaa 100 milyan oo lacag Kenya u helo marka waxa marka nin walba hadda tartan yay noqon doontaa marka asagiina uu sameeyey maalin hore state house uu keenay haddana state of the house address uu sameeyey waxaan filaa December this year inuu bilado la siin doono dadkaas hadduu saaku sii wado waxyaalo badan ayaa wadankii u kordhimaa dad badanna waa dadaalayaan magaca wadankana uu soo baxan filaa insha allah arrimahan Peter Tabiti oo kale diin tusaale aan usoo qaadano wax walmarin ah oo gudaha dalka uu horey uga helay ma jirta waxaa magaciisii isagaba laga warhelay keliya marka lagu aqoonsaday abaalmarinta macalinka adduunka sanadka 2019 taasi dhaliisha ah ee dalka in uu aqoonsan waayo qof dadaal noocaas uu sameeyey caalamkaasi korna laga aqoonsaday ida ka waran taa waxaan umalaynaa badi waxa waa professional issues taa waxaan maalin xataa sadda 2-3 sano oon soo dhaafnay waxay maqaanay yar macalin oo weli Soomaali ahaa jira umalaynaa isli oo ka qayb gali meeshaas oo number 2 bas number 3 waxa saa naqti beriyahan waa socdaan baahisha internetkan iyo technology-ga wax badan oo dad u furay marka nin walba duurkiisa iska joogo masbeeshi iska joogo yaa gali kara inay dawladdu ka warqabto oo wasaaradda macallimiinta ay ka warqabto mas education-ka waa loo baahnaa fila inay dadka qaar oo waxaan maadaa muddo sheekada soo socotay macallimiinta oo interested ah oo waxyaalahan buuxsadeen oo foomkan buuxsadeen inay garab la siiyo oo coaching marmar qaar lagu sameeyo waa muhiimad laakiin hadda macalinka oo Tabiti oo qaleeto waxaan leenahay maxaa leenahay congratulations waa sheeko aad u baah loo baahan yahay macallimiinta kadina ayaga waa inay ku fiirsadaan oo dadaalkooda hor u madaan ayaa muhiim ah marka wax walba haddii tiradii dawladduna wax ka sugeyna mar walba kuma ansaxayso marka nin walba haddii dadaalo haddii dadaashi waddankaad inuu u dadaashi dawladdaadu waa u dadaashi adigana waxaad ka faa'iido nafta qabihi dambe barnaamijka aynu ku sii siqeyna arintan halku dhiga ah ee madaxweynaha no turning back taasi macno nooca ayay soo kordhin karaysaa khudbadiisi haatan haddii la akhriyo ama qofki dhegaystay oo ogaan waxa loo sameeyay hadii la dhaha no turning back ayaa loo soo qaadan karaa taasi ka waran no turning back waxa way gadaal uma naqanayno macnaheedu waxa way dad badan yaa hanshiga oo kaleeto waa saad sheegtay buuq badan ka dhacay oo laleeyo ninkii ood isla soo dhimateen oo ilaa ICC isla aadeen laba jeer ku soo dhisi yaad hadda deyrin haysa ahaan inkastoo asaga ka dooti marka wuxuu yiri haddana hanoo taani baa macnaheedu waxa way aniga dara igu jirtaa wadanka haydan ugu jirtaa dadweynaha haydan ugu jirtaa marka meeshii nabadgelyadii aniga iyo heshiiskayni aniga iyo mucaaradka dhexdeen ka dhacay wadanka ay faa'iido u tahay marka meel looga naqanaa uma leh taana garab aan ku siineyna maadaama dadka kale oo sheekada bedelayaa si kale bedelayaa uu ka sheegtay wuxuu yiri aniga 2020 sheekadeedan kuma jiri siyaasada kama wado marka wadanka haydan u jirtaa taa waa taa corruption kana waa dugta dad badan aan ka mar walba hadal soo jeediya oo leh madaxweynaha wixiisan waa uu sheeko window dressing yaani waa dirishad oo mar la saaray wax weyn inuu sameeyo ma rabo annagu indhaha noo xiri haya ya marka wuxuu tusinayaa marka inuu sheekada dhab ay ka taho uu hor u socdo
oo dadka masuq wado iyo dadka tuugnimada wado inay aan la daymi doonin xoojinhayaa talkani devolution waa sa saddexdaas markaad fiirisid mar walba waxaa la yidhahaa dowladda jubilee ma ogola inay maxaale dhaqaalaha geyso gobollaha berigii horena waa hormaadsaneed sheekadaan ma rabto marka waxyaalihii oo dhegihiisa ku dhacay uu ka hadlahaa uu leeyahaa saddexdaa meelba ana go-aanan ka gaari ilaa waqtigii ka dhamaysana shaqadana waa samaynaynaa gadaal naquma naqanayno ninkii aaminsan inay gadaal naqanayno wixii tawud ahaaw walaalkay ahaaw uu maalin yidhi saaxiibkay ahaaw ninkii tahuba sheekadan waan wadaynaa meelna waa la gaaraynaa marka macnaheeda waa taa hagaag qaybii dambe aynu kusii saqeyna saddex dhegeysta ayaan jeclaan lahaa inaan fursado siiyo wixii su-aalaha ku saabsan iyo aragti barnaamijka maanta aynu ka hadlayno senatorka noo faahfaahinaya su-aalihii ku saabsan waynoo soo gudbin kara shan iyo toban daqiiqa ay gudaan barnaamijka ka hadlan shan iyo toban daqiiqada shantii daqiiqadu qaar hal dhegeysta inaan siiyo oo iisoo gudbiyay su-aal ama aragti wixii ku saabsan khudbadda madaxweynaha uu jeediyey khamiistii lasoo dhaafay muhiimaha haddaan u gudubno dhanka iyo dhaqaalaha madaxweynaha uu ka hadlay waxa uu sheegay 6.1% inuu sare usii kacay arrintan dhaqaalaha wax kaa weydiin doonaa balse dhegeysta ii baaqaya ayaan fursad siinayaa helo stin fm salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waalaykum salaam waraxma soo dhawow saaxib waan dhowey saaxib oo maxamuud daahir dhaqane ijaara sakonti maxamuud daahir soo dhawow barnaamijka waad la socotaa ayaan filaa waan la socda walaalow horta waxa weye sheekadii madaxweynaha uu sheegay waa un sheeka oo iska macaana deegaad fiiriso sheeka way macaan tahay haye laakiin annaga waqti ilaa maanta aan soo joogna kayna maanta waxay taho dalka kenya qabto la sheegay ee waxyaalaha jira wixii socdo weli may soo marin haye maxaa yeele waddanka hadda lacag baaba la leeyahay maalintii taktariin gomeyn wuxuu dhahay waddan lacag ma leh ninkii gomeyn ninkii kale mar hadduu madaxweynaha sidaa dhahona khatar baaba lagu sugan yahay haye marka waxaan u arkaa madaxweynaha waon af macaan buu iskaga hadlaya ma ogeye wax hadda laislahaayo oo maanta kayna maalin ay ka xunto ana sidaan u arko fikirkayga jirto maxaa yeele deynta waddanka uu qabo oo la sheegay kenya inta xorrimadaisi weligeed ma soo marin hadda lacagaa la leeyahay lacagtii oo constitution loogu talagala zamaani ilmaha tiis loogu bixin jira lacagii oo dhan wax la soo sii daray male hastaaba jaamu ku jira wixina waxaa lagu leeyahay ajenda fulaan afmar kaas waxaan u aragnaa un dad qancisi af macaan uu iskaga hadle way ma ogiye waddanka ana waxaan u arkaa madaxweynaha xukunkiisa safartan lagu qashin waalaykum salaam waraxma aad u mahadsan yahay isla arrimihii dhaqaalaha ayuu soo hadal qaadaysana wuxuu leeyahay meel uu hadda ka xun yahay ee dhaqaalaha dalka uu maraya marahan madaxweynahan wuxuu lahaa tan iyo sanadihi lasoo dhaafay sanadkan meesha ugu wanaagsanaa ee dhaqaalaha maraynaa taasi ka waran waa warka uu sheegay maxamuud dhaqane waa waxbaa ka jiraa lacagta waddanka suu sheegay madaxweynaha reserveska oo dollarka waddanka yaallo waa waqti hadda ugu badan yahy male waqti lacag fiicana la haasta laakiin dhibka jira waxa weye lacagihii waddanka iyo dhaqaalihii kora hoos ma aadin weli mashinaane ilaa devolutionkii maadaama haddana waxa weye dadkii maadaama oo la sameeyey countiyaalkii iyo sheekada lacagta hoos in la geeyo la rabay sida uu sheegay 1.7 billionkii waa daahaan marmar waqtiyaal hadda waxa weye wajaar ahaan haddaan ka hadlo waxyaalo badan oo la hagaajiya jirta oo weli aan la bixinin processkii oo lacagtii lagu bixin lahaa ilaa fmiska waxa la yidhaaho oo lacagta lagu bixiyo yaa dhib badan uu ka jiraa national government ina lacagaha aada uma deyso sidii loo rabo countiyaalka marka marmar qaar markii dadkan county ayagoo dhibkoodaba qabo oo ay dhibaatayaal iska jiraan oo masuqmaasuqna meeshii ka jiro waxay ku calaancalaayaan in lacagtii waqti fiicanna walba soo daayo haddii lacagta la daayo oo ayagiina dadweynihii lacagtooda siiyaan lacag la-aantan oo hadda dhaqane ka hadlay ma jiri laheen waxyaalahan kaloo jiran waa taqaana waataan ka hadalnay mar hore oo hanshaka qasbi markuu yidhi rayla lacagta oo canshuurta aan la bixinin waddan waxaa kala jiraa maxaa kambaniyaal badan oo waddanka kasii tageen
sheekeyaal oo dib maxalay wadanka jiro oo wadanka Kenya ka guureen oo qaar Ethiopia u guureen qaar Uganda u guureen marka waxa way asagu wuxuu sheegay maalo hore lacagta waxay badi naga soo gashay yiri dadkayna oo dibada jiro midii kalena waxay ahayd oo hadda manufacturing ku saabsan musuuc kale ma laha tan kale maxay ahayd waa dalxiiska tourism marka labada uu way laakiin dadweynuhu wixii ka faa'iido lahayn maxaa way waa in agricultural output-ki dadkii beeraleyda ee dadka xoolo dhaqatada beeraleyda ka mid yihiin xoolahoodu waa inay beec qabaan oo xiri karaan maxaa la yiraahdaa manufacturing oo wadankii hadday industry reelkii guuri hayaan waxaa la sheegaa ilaa 6 warshado oo annaka sidan usoo kornimo wadanka joogi oo hadda ka tagaya dhibaato badan ayaa iska jirta marka warkiisa ayaka koray ka fiirinaya tan kale deynta waxa way inkastoo deynta iska badanto oo programmi badan oo jiraan haddaan la joojiyo musuqmaasuqa yaa iyo corruptionka wadan ka socdo iyo waxyaalaha kale oo la qorsaaro wadanka wadan adduunkan oo deyn aqabi ma leh annaka berigii hore mooy deyn lama qabin laakiin waxba kama jirin horumar ma jirin horumarka iyo deynta waa isa socotaa iyadoo ay bataataho laakiin deymahan oo macno darada loo qaado oo chiniiskan ofkeeda aan la ogeyn waa inaan iska dhowraa ani saasan aaminsan naftii hagaaga dhegeyste kale ayaan jeclaa inaan fursad siiyo hubitaag tooska ayaa ku furan dhegeyste eber 7979 telefoonka kale nambarkiisu yahay 7485 telefoonadaasi ayaad nagala soo xiriiri karaysaa wixii su-aalaha ku saabsan khudbadda madaxweynaha ee uu kaga hadlayay sanadkii lasoo dhaafay iyo sanadka wax dowladda u qorsheysan isla arrimaha dhaqaalaha ayaynu meeshimaha ku gudi jirnaaye madaraka express ayuu madaxweynaha uu ka hadlay in dhaqaale fara badan dalka uu soo geliyay turbarahantaasina nolosha iyo socodkii kenyaanka wax uu ka bedelay taasi ka waran madaraka express markii laga sheekeeyo dhibkiisu waa iska badan yahay ogta sdrkan lacag badan oo ziyaada ah ku baxday waa run socodka waa gaabi dad badanna way raacaan berigii u horreysay lacagta waa iska yareeday inkastoo hadda yara kordhiyeen sidii aan ka warhaynuna lacag badan uu wadanka hadda uu soo gelinahayo ma laha lacagtii intii laga rabay bil walba mar walba hoos uga dhaca gadaal dambe ma aqaano haddaa ilaa Uganda markii la gaaro inuu faa'iido weyn keeni hayo laakiin hadda waqtiga la joogo faa'iidadiisu waa yarta hagaaga dhegeystay ii baad ayaan rabaa inaan soo qabto helo ifin fm وعليكم السلام ورحمة الله سودو قلبنا نسمى كله ياي عبد الحكيم نيروبي سودو arrimaha jira oo xaaladiisu mar kasta lagu leeyahay waxyaaba badan baan ka sii weydo oo spishkiisa kuwaati mudanaha waxaa la dhigaan la weydiiyo maadaama uu sanatarka yahay wajaha dad badan baan la weyni dumay kenya ay la tagtay waxyaabaa noocaane mudana wuxuu waxaa rabay inuu noo adeegay especially hadii wey soomaali waa iyo waa lagu wareegay maha drawtiga waa madaxweynaha waxba kama sheegin inuu ka sheegno waa ahayd dadaalad kasoo gaartaan umalayna markii horan ka hadalnay wadamaha waqooyi bari iyo waqooyida Kenya oo dhan dibka uu ka jiraa marka hadduu sheekada ka hadli lahay waxa way waxyaalo badan hagaagi lahay lacag badanna wadamaha qawntiyaalku ay geli lahayen laakiin nasiib darro kama hadlin wuxuu u dhaafina meesha waa ka hoostiis aan u arkaa aniga taa inta una u gudbi karaa annaka buuqayna kale waan wadan karnaa laakiin hadda madaxweynaha muxuu sheegi waayey ma dhihi karno marka taasa ahayd anii markii horen waa malaynayn laakiin kama hadlin midda kale oo deynta waa wax jiro haddaan ka hadlayni deynta wadanka cirkaas ay maray haysaa waa run
deemanaad kalena hadana waa la sii qaadi haya marka inay sheekada la joojiyo oo wadanka diinta badan laga joojiyo waa ka codsani waana filaynaa inkastoo wadamaha kulli markaad fiirisid maraykanka dadaad fiirisid lacagta budgetkooda iyo deentooda deentooda ka badan ayagii marka waa kan awood ay qabaan oo waxa maaragta ninka buuqaw iyo maxaa la statuskooda oy deynta ku qaataan hoos looma rido waa laga cabsana laakiin annaga maadaama oo wada soo karo oo naho waxaynu dhaba buuq badanaa la gelina laakiin waxaan jeclaan lahay deen anba qaadanno waxaan deynta ku qaadan lahayn wax macquul ah oo wadanka horumar gaarsiina oo maxaa la lacagtiina soo saari karo oo dadweynihiin faa'iido u keena inay noqoto midda kale oo extrajudicial killing waa jirtaa waana ka hadlin dhibkaas waa jiraa laakiin waxaan sheegay haddaatay annagana soomaali haddaan naho waxaan nahaa oral society dhibkan dadkan la qaato lala taguna telefoonlahan iyo bini aadana waxaan keenaa marka annagana warka badan inay iska dhaafno adigoo waxba aan haynin oo dhib aan qabin haddaad waxaan loo baahneen ku hadasho maalin walba oo ani markaad isoo wacdo waxyaala aan loo baahneen ka hadasho dadkan waxay meesha ka maqlaan oo ay marka rasiinkaas ka dhex maqlaan ay run ay u qaadanay marka haliska ilaaliyo hadalka macno darada tan kali hadduu dhib jiro oo ruux ood la xiriirto uu dhib kuga nagu haayo uu soomaali ahaan masuuldan ahaan dhib noo keena oo asagana inin ka hadalno oo qeybtayna kala baxa oo maxaa la yidhaahaa qeyb ka qaadano muhiimad wey midda kale baspoort sheegi baspoort aniga markiin baarlamaanka waxaan soo galay 1997 berigii horoon kululaay markaan meesha tago meesha baspoortka haddaad tegtid waxa meesha ood ku arki dhan waa soomaali waxa maxaale dadka meesha ka shaqaysto oo brokaska waa soomaali dadka lacagta dadka u geeyay waa soomaali marka walaalow annaka isgubi haynaa annagaa dhibki isu keeni haynaa nin soomaali markiid la hadashid oo tiraad bal leenkan soo raac xaqaadu waad heli wuxuu ku leeyahay nafaas maaha adigii gacanta haddiid lacag ku wado ood nin walba wax iska siini maxaa lagu yihi xafiiskan haddaan galno war waxaa ka gaalka xisaabtiisaan siinaa lagu leh marka haddii adigii saas aaminsanto ood nin walba lacag inad siiso ood rabto lacagta waa laga qaadana waana lagu dhibaa maadaama nin walba wuxuu leeyahay heblaawo lacag sii anna waa ka qaadana ani soomaali waxaan ka codsan lahay sharciga waa jira wadanka saad sheegtay kinyaana nahaa afrikaana nahaa dhibkayna waan qabnaa laakiini aan dadaalno bal sidiin sharciga ku raaci lahayn annaga naftay markaad adiga sharciga raacdu yaad ninka kale nin sharciga qabsan kartaa middaan oo dadkan liska laaynaa iyo dhibaatadeedu waa jirta anagii waxaan dhahaa daawtay waxaana nahaa victimsna waa nahaa suspectsna waa nahaa maalinkii oo sheekada meeshan rasuud dadka lagu laayaan ku lahay kuwa madaxoon meel iskugu imaanay meesha mosharia annaka dhibkaayna markii miidkii oon qaadan rabni aan naleeyi saan waay waxaana jira waxaan yidhi annaga waa ogolna victimsna waa annagii inay waa nala dili laakiin suspectigna waa annagii mar balki sidiin iskaaga bixin laheen being suspect aan ku dadaalno haddaan naho soomaali intaasaan tan ugu baxaa laakiin waxaa wey second class citizen ninkii iisu haastaa second class citizen annaga xaqaayanan waa raadsanayna soomaalina waa u doodayna nin meel la geyi karona ma leh wadankiina waa wadankeena ninkii aan rarabin asaga meeshuu aado ha aado berigii oo bomas draftry 2 or 5 aan aniga ka dhihi meesha waxaan dhahay berigoo markay sheekada qaadiyaal keeneen oo ma ogolin yaanidi dhulkaas dad ma jiro waa desert war desertkayna nasiya annaka desertkayna annaka u baahane haddiid anoo baahnay nasiya marka annaka haddaan iska dhigno second class citizen second class citizen aa laga dhiga haddaad first class citizen iska dhigto first class citizen waa naqdi marka soomaali haddaan naho xaqaayna aan raadsanno kii afdhiri ku keenno kud iska dheh iska celi